deeqdan oo ka koobnay 7 booyadood oo biyo iyo sidoo kale timir ayaa waxaa la gaarsiiyay deegaanada dhabandhigga udxun leh farjeecayo dhumay rag cadeeyay iyo dhadhaab dagaarood oo ay ka taagnayd baahi biyood oo ballaaran waxaana deeqdan uu ku soo tabarucay muxsin ku nool waddanka sweden kana soo jeeda gobolka sanaag bixinteeda uu soo wakiishay saxaafi cabdiraxmaan axmed ilsa waxaana ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo intay ka koobnayd goobta aanu maanta joogno waxaan u joognaa inaanu kala dirno deeq booyado biya oo dhan 7 booyadood oo aanu kala geynayno ciida dhabandhigga rag cadeeye udcunle dhumay farjiicanyo iyo dhadhaab dagaaro runtii dhawaan ayay ahayd markaanu soo marnay deegaanadaas si aan u ogaano baahiyahooda ugu daran waxana ay noo sheegeen in baahida ugu daran ay tahay baahida biya ee sidaa darteed ayaan ugu doornay inaanu maanta booyadaha biya gaarsiino iyadoo aynu ognahay inaan gamcaha binaadanku wax weyn tari karin laakiin haddana wax weeye waa nafqaba waxaan ugu u xilsaarnay dadka deegaanka ee mas'uuliyiinta oo aanu nidi iyaga laftooda ee sidaa u liidataan hadday tahay foosto foosto iyo labalaba isu sii gaarsiiya annagoo annaga laftayadu aan ka hari doonin oo ku kormeeraynaa oo markaa meel kastoo booyadu tagto tegaynaa deeqdan aanu maanta halkan ku bixinayno waxaa noo soo wakiishay nin muxsina oo ku nool waddanka sweden kana soo jeeda magaalada ceergaabo runtii muxsinkaas wuxuu yidhi magacayga ha sheegin laakiin deeqda dadka u baahan gaarsii deeqdani waxaa markii hore ahayd deeq $100 markii aanu u bedelay booyado biya iyo timir waxay ka noqotay 7 booyadood iyo xoogay karaatoona oo timir ah timirtaasan ugu talagalnay inaan dadka aadka u baahan waayeelka iyo caruurta aanu siisiino runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka muxsiniinta ee inta badan iyagu u soo naxa dadkooda marka ay arkaan iyagoo abaaraysan hadduu yahay muxsinka iminka deeqdan soo bixiyey iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo wadaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa tiimka inta badan ila shaqeeya ay ka mid yihiin barkhadle maxamuud geedi iyo sidoo kale maxamed salaad aan u wada shaqeyno si iskaa wax u qaba ah sidii aanu dadka iyaga wax u gaarsiin lahayn waanu halkan maanta ku kala direynaa deeq booyada oo dhan 7 booyado iyo xoogay karaatuun oo timir ah waanu gaarsiinayno deegaanada la inaanu ku gaarsiino dadka masaakiinta ee abaartu dhibaataysay ee dunyadii ka baxday ee la daala dhacaya abaaraha sida walaalheen sheegeen maanta waxaanu halkan ku qaybinaynaa deeq ka kooban 7 booyadood oo biyaa iyo xoogaa karaatuun oo timir ah deeqdaas oo uu soo diray muxsin walaalkeeda oo ku nool waddanka sweden kana soo jeeda degmada ceergaabo islamarkaana u soo igmaday saxuufi cabdiraxmaan axmed ilsar oo deeqdaasi uu wakiil uga ahaa una qaybinayay dadka abaaruhu saameeyeen ku dhaqan gobolka sana deeqdii runtii waa taanu maanta kala direyna ee dadka gaarsiinayno dadka waxa iminka ugu daran ee ay u baahan yihiin waa baahi biyo qaar ka mid a dadkii deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey ayaa dhankooda si weyn uga mahadceliyey gurmadka biyaha iyo timirta ee lasoo gaadhsiiyey anigu waxaan ahay dadka deegaankan ee jiidan oo mana dhadhaab waad ogtahay ilsar oo biyuhu intay u jiraan waa goobta ugu oomana biyuhu baa ugu daran jeenina waa la tacaataa haddii biyo la waayo la baqt meeshaana waa lagu baqtay adiga iyo inta ka soo shaqaysay iyo muxsinka bixiyey intaba waa u mahadcelinaya lakiinse waxaan u ducaynaynaa kun jeer waa u mahadcelinaynaa muxsinka soo bixiyey waa u mahadcelinay ilaahayna wax san haysana hasiiyo ninkaa deeqda sweden soo diray ninkaa muxsinka ee ka soo diray deeqda sweden waanu u ducaynaynaa ilaahay baanu u mahadcelinaynaa isagana waanu u ducaynaynaa waxaan u mahadcelinaynaa oo ilaahay xasanaad iyo ajar aan u weydiinaynaa ninkaa deeqda una soo gaarsiiyey biyaha annagoo haraadan oo ooman in ilaahay xasanaadkeedii ajarkeeda uu siiyo ninkaa sweden gartay deeqdan inuu ka soo diray ninkaa muxsinka ee soo diray deeqda waa uga mahadcelinaynaa ilaah mahaddi annana waana soo gaadhay si fiican deeqdaas uu soo bixiyey wayna soo gaadhay kuwa maaragtay qoladii uu u soo dhiibeyna wayna soo gaadhsiisay iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ninkaa muslimka ee deeqda nooga doo diray sweden biyihiisii wayna soo gaadheen waanu nagu mahad celinaynaa halkii uuga soo saaray ilaahay ha ugu bedelo wax khayr qaba waxaan nogu baahi badnayna maanta biyahay ahaayeen biyihiina wayna soo gaadheen si kastaba haatee xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka sanaag ayaa amidaan indhaha laga qarsan karinin iyadoo dadka deegaanadaasina ay aad u liitaan islamarkaasina la ildaran yihiin oon iyo gaajo barkhad maxamuud geedi bulsho tv magaalada ceergaabo